assalaamu calaikum waraxmatullaahi wbarakaatu wa daawadayaal kusoo da dhawaada barnaamijkeena la magacbaxay community voice codka shacabka anigoo ah samatar faarax dalal caawa mowduuceenu waa arintan immika dadkan dhibaatada eh, u keentay dadkii ay leeyihiin waa maxay universal credit marka mawduuceenu caawo waa universal credit waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican aan uga baaraan degno waxyaabaha ku saabsan universal credit iyo sababtii loo hirgeliyay iyo dadka uu saameynayo ama uu saameyn ku yeelan doono mustaqbalka dambe haddii aada qabtid su-aalo ku saabsan dhinaca lacagta danyarta ah dhinaca kirada iyo cashuurta guryaha waad igala hadli kanaysaan maaragtay su-aalaha ku saabsan a ka madax bannaan maaragtay lacagta danyarta la siiyo oo loo yaqaano Uh, wefar nt ama mara soar ama akeena uh, hoya unaaa ing maa lacagta cayda ama magaca csub dadka mika oogaa walwalka geliyey ma dalban karaa ma mad, mad, daruuriba inaa dalbado oo la magacbaxay nrsaredmarka mwduuen waa taas waxaan idinka mahad celinaya hordhacna aan idinka mahad celina ina mwduueen caaw aan daaada uga bixin si kastaba ha ahaate hadii aad suaal qabtid oo ka madax banaan mawduuca a maanta ka hadlan jc ano o a d wala alhaddhsoo wadid laguma soo gudbin karawaan ka xumaha waxaad usheegtaa ariin magaca numbrdmarkaat kaba tosbaa klasoo hadli kara arintaadu ama suaaaadu hadii ay ka madax banaan tahay rdtaaan jecelha dadka n horay u maray tallaabooyinkiina qaaday isdiiwaan geliyay codsigoodii ama arjigoodii ku saabsanaa universal credit dhibaatooyinkii ay la kulmeen iyo wanaaggii ay la kulmeen inay ummaddana ma aragtay u sharaxaan si loogu hortago tusaale ahaan waxaa dhici e karaysa in ballamo laguu dhigay ballamihii la gafay ama aada adigu gaftay dhibkii aada la kulantay ballantaa la gafay maalintii aad buuxisay muddadii dheereyde kuga qaadatay inaad heshay lacagtii koowaad universal redit waxyaabahaas ayaan jecelahay inaan caawa maaratay ummadda aan maratay ka jahil bixiyo idinkuna hadii aad jidkaa marteen fadlan maratay waad ka aragtaan televsonk studiha numberkiisi shaashada fadlan soo waca si ay dadka kalena maaragta ugu tusaale qaataan no cashirna ay ugu noqoto iyaga si aanu uga hortagno dhibkii aada la kulantay haddii aadan dhib la kulmin oo aada wanaag la kulantayna de fadlan adigana waanu dooneynaa inaad kasoo qaybqaadatid barnaamijkeena caawa qiimaha iyo qaayahaleh si aanu ummaddeenii uga faa-iideyno wada jir waanaad mahadsan tihiin waxaan hadda ku bilaabayaa taariikhdii ugu horeysay ee la hirgeliyay universal credit iyo sababta loo hirgeliyay universal credit iyo universal credit lacagta danyarta uu beddelay maxay kale yihiin waase imisa sida aad ula socotaan waddankan aanu joognay boqortooyada ah united kingdom mudadii lasoo dhaafay lixdankii sane lasoo dhaafay todobaatankii sane lasoo dhaafay dadku waxay qaadan jireen waxaan loo yaqaano social security hadana loo bedelay wefarntimikana laga dhigay nivrs redtxisbiga imka cnsert ayaa hirgeliyey sanadkii lasoo bandhigay laakiin waxaa la, la hirgeliyay sanadkii ayuu nidaamka sharciga ingiriiska soo galay oo laga ansixiyay baarlamaanka dadkiina loo fidiyay

qofka ugu dambeeya waddankana wuxuu geli doonaa mustaqbalka dambe ilaa iyo laba kun iyo labiyo labaatan marka akun iyo sadexiyo tobanilaa iyo laba kun iyo labaatan ayaa la dhigay muddadaas u dhaxaysa shaksi kasta oo aan ku jirin universal credit oo qaato lacagta kale danyarta a la siiyo oo ka mid ah lacagta la leeyahay income supports oo ka mid ah lacagta la leeyahay job sekers <Sedling> allowances oo ka mid ah lacagtan kale oe loo yaqaano e sa employment ansupport allowne child tax credita working tax credit iyo housing benefit ayuu bedelay universal credit marka qofkii ugu horeeyay jidkaas wuxuu maray ab kun iyo saddex yo toban qofka ugu dambeeyana wuxuu mari doonaa mustaqbalka dambe ilaa iyo labo kun iyo labaiyo labaatan xisbigan maaragtay labor la leeyahay guddoomiyaha xisbiga laborka ee jeremy cobin isaguna arjي aan akhriyoy uo ku qoray haddii ay iyaguna ku guulaystaan ma aragtay doorashada u laborku mas-uul ka noqdo wadankan xisbigan loo yaqaano conservativekana laga qaado uu laborku kala wareego mas-uuliyaddaas iyaguna waxay ballanqaadeen haddii ay ku guuleystaan inay isagaba gebigiisaba universal credit-ka laga tuurayo daaqada oo magac kale loo bixin doono isbeddelkaasina wuxuu dhici doonaa isbdl waa mustaqbalka dambe waa hadii ay ku guuleystaan qoladan la leeyahay laybor iyo guddoomiyaha ah jeremy copin iminka looma joogo miyuu bedeli doonaa mise waxba kama bedeli doono waayo weli isagii maaragtay waddankan mas-uulkama ah prime minsterka waa xisbiga maaragtay qof mataliya xisbigan loo yaqaano conservative layborana waxaa maaragtay gudoomiye u ah jeremy copin waa ballanqaadkiisa uu dadka usoo bandhigay haddii uu laybrka ku guuleystay inuu waddankan mas-uul ka noqdo in uu wax ka bedelayo taasina waxay muujineysa dhibaatooyinka lagala kulmay loo yaaanns no rdtmarka hadii aan kusoo noqono waaala hirgeliy sanadkii waxaana layii qofkaugu dambeeya jidkaas wu mari doonaa mustabaa dambeiyadoo xaaladu sidaa ahayd waxyaab badanbaa isbbedelay sanadki iyadoo lakala haandheeyay nidaamka sharciga ingriiska ku saabsan oo kliya arintii

jiraanba jidkaas maragtay tallaabooyinkii loo baahnaa sidii ay u noqon lahaayeen universal credit claimant ay already mareen iyagu marka labo kun iyo lix iyo tobankii waxaa la yihi maragtay caruurta waalidka laba caruur ka yar haysta ama mas-uul ka ah waxay maaragtay dalbanayaan lacagtan la yihaahdo universal credit oo way ka badbaadeen inay dalbadaan universal credit hadii ay mas-uul ka yihiin saddex caruur ama ka badan tallaabooyinka la qaadanayo ciwaanka marka la galo website koga universal credit oo aada buuxineysid arjiga ayuu ku weydiinayaa saddex su-aalood adreyska aada degan tahay inta qofe aada mas-uulka ka tahay ka markaasaada u gudbaysaa boggii saddexaad oo ku hagayay adiga inaad tahay qof uu saameyn ku yeeshay universal credit iyo inaad ka badbaadday adigu هدي المسؤول كهي صدح عرور كبضن وات بعد بعدي سنة كيلا وكوني لحي توان بيا حيد سنة كيلا وكوني تضبيه توان بيا حيد سنة كيلا وكوني يسدادي توان بيا حيد سنة كان أن كتشنو لبكون إيو سقالي توان بشي لباد كودة و وفرست أو فبروري hadii aan soomaaliya ku sheego waa kowda februaryo iyo sanadkan aan ku jirna oo ah laba kun iyo sagaal iyo toban nidaamkaasna waxbaa laga bedelay taasina iminka waxay saameyn ku yeelatay shaksi kasta caruur mas-uulka ahow ama keliga ahow ama toddoba caruur mas-uulka ahow ama toban caruur ah mas-uulka ahow ama hal cunug maaragtay mas-uulka ahow si kastaba ha ahaadee xaaladiibaa isbedeshay bishii labaad kowdeedii sanadkan aan ku jirno laba kun iyo sagaal iyo toban degmo degmona waa laga hirgelinay sida aad ula socotaan imika wuu ku faafay degmooyinka khaasatan ku yaala london tuulooyinkana wuu gaaray iyo magaalooyinka kalba qof kastana wuu saameyn doona mustaqbalka dambe hadii aad imika qaadatid lacagta danyartaah hadii aad imika aadatid adig lacagta loo yaqaano child tax credit iyo wolking tax credit la soco warad ayaa lagu soo dari doonaa ilaa iy waqtigii laga gaareyay marata drskaaga ama ciwaankaaga

go-an ku gaadhay in mustaqbalka dambe uu saameyn doono qof kasta oo waddankan ku nool waa go-aan la gaadhay lagamaa noqon karayo waxaan ku ogaaday anigu in taariikhdaas la gaadhay shaksi aanu maaragtay caawinay oo maragtay housin benefitkiisii laga xiray sanadkii lasoo dhaafay aunbishii november laga xiray lakiin dacwo ay socotay oo isagii maaragtay lagu yidhi qasab looga dhigay in uu dalbado

in aada maragtay buuisid arjigan ku saabsan nasiib wanaag noo yimid anaga abiilkibaan uqaadnay kaga guuleysa dhinacii canshuurta guriga kiradiiba hartay iyadana apiil baanu ka qaadanay taariikhdaas baa la ii sheegay hirgdowladii maamuleysay shasigaas xaafadii uu deganaa ayaa qoladii mta iooloo yaqaanonla sheekaysanay ayaa isoo bandhigtay aniga in sharcigaas wax laga bedelay dii february maaragtay labo kun iyo sagaal iyo toban u shakhsi kasta saameynayo oo la leeyahay haddii uu laba caruur mas-uulka yahay saddex afar shan lix toddobo waxba kama gelin iyaga qof kasta ayuu saameynayaa لكين waaنو ku guuleyسnay انg ابيلkيi baaن marta تxgelinay waaن uhgربحنay reeركaas الحمدuلله رب العالمين xقوقdoodيi waa loo soo clyey كمبيوتrna وax u قornaa iن lala tliyey oo waliba lagu yidhي oo lagu امرay in u بوuxsdo arjigaas anigiibaa goobjoog ka ahaa maalin aan talefon udiray shasigaas mana doonay magaciisiyo xaafada uu deganyahay inaan soo bandhigo ndhibaatada haysata umadeena oo kliya maahwaa shai kasta oowadanka bqortooyaa unool tbabarka la siinayo dadka customer sr ah ee taleefonada ka jawaaba ayaa la leeyahay qof kasta oo laga xido honeitkiis ama arjigiis kusaabsagku riixa mra daruuri uga dhiga

jobsr allowane housin beneitcild tax reditiywolking tax credita waxaasoo dhan waxay noqon doonaan legay benefits dib danbana looma soo celinayo markaasaa dadkiioo dhan baa la doonaya imika in la geliyo arintan laleeyahay nivrsal credit hadii aad su-aal <laughs> qabtid ku saabsan nirsredt ama la kulantay hib ama aada wanaag la <laughs> kulanta <laughs> fadlan soo wacshaashada si aanu maaragtay kaaga faaideysan aniga ama aanu ugu tusaal aada hadiddhibala <laughs>

afar caruur ah baan mas-uul ka ahay ama caruur jiran baan haystaa aniguyo aniga ima saameynayo walaal awal hore saas haday ahaan jirtay kwdii februayo arimahaas waxbaa laga bedelay ooaa laga baaraandigay go-aanna waa la gaaray shaksi kasta ayaa layidi wuu saameynaya caafimaadkaagu ha liito caruur mas-uul ka ahow ama labo qof oo nolol wadaagay oo aan caruur dhalin iyo dhalinyaradaba maaragta aan isguursanin oo shasi shasi ah

taariikhdii lagaa joojiyay kiradii canshuurta kiradii iyo canshuurtii guriga ilaa iyo taariikhdii aada dalbatay universal credit intii u dhaxaysay kiradii guriga iyo canshuurtii guriga yaa bixinaya yaase masuug ka noqonaya ila awrjigaagii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa kirada iyo canshuurta guriga ee loo yaqaanay housein benefit iyo council tax waa la xihay adigiina ma aadan dalbanin universal credit muddo lix bilood ah Uh, lix wekah muddo sideed wek ah kaba soo qaad laba biloodba kasoo wareegtay labada bilood lacagteedii yaa bixinaya haddaadan adigu bixinin hosn benefitkiina uusan bixinin yaa bixin doona mustaqbalka dambe marka arimaha aan jecelahay in aan maratay aan doonay inaan ummada maragtay ka hortagaan waxaweye mar alaalay markay xaaladaadu isbedasho ha iska dhaadhicinin sharcigii berigii hore jiri jiray oo ahaa caruur haddii aada mas-uul ka tahay saddex caruur ah adiga kuma saameynayo sharcigaas waa la jabiyey waana la hirgeliyey inuu saameynayo shaksi kasta bishii labaad sanadkan aan ku jirno aba kun yo saa tobaiyo wixii ka dambeeyay shaksi kasta ayuu saameynayaa adigoon la gaarin waktigii lagugu talagalay inaad u gudubtid universal credit sideebaad adiga isku badbaadin kartaa oo aada ugu hortegi karaysaa si aan lagu dhihin dalbo am, si aan lagu dhihin dalbo universal credit waxaad sameyn karaysaa inaad adigu ilaalisid inay xaaladaadu isbeddelin arjigaagan taxanaha ah ee kirada iyo canshuurta guriga oo loo yaqaano council tax and housing benefit inuuna istaagin waa inaad ku dadaashaa waraaqaha ay e kuu soo dirayaan ay e kaa codsanayaan in aada faahfaaxin u gudbisid in aada caddayn u gudbisid in aada su-aalo uga jawaabtid mar kasta ogow afar iyo toban cisho ilaa iyo sideed iyo labaatan cisho ayaa lagu qabanaya inaad warqadaas laguu soo diray aad kusoo jawaabtid haddii aadan kusoo jawaabin la soco warqadda ku xigta waxay noqonaysaa aad iyo aad baan uga xunnahay warqadii aana kuusoo dirnay bishii hore kama aadan soo jawaabin isla warqadaasna waxaanu kuugu sheegnay xagga hoose in aad haysatay bil gudaheed inaad informathonka aanu kaa codsanayoo buuxa aada noo soo gudbisid hadii ay dhibkuga ahayna aadana la soo hadashid lagaama warhelin jawaabtii lagaa sugayena ma aragtay lama helin bil baa ka soo wareegtay taariikhdii aana kuusoo dirnay warqaddaas haddana ogow maadaama aad ku dhacday mas-uuliyadaadii arjigaagii ku saabsanaa kirada iyo canshuurta guriga ee loo yaqaanay housing benefit andcountil taxabort waa la xiray sidaa daraadeed haddii aa u baahan tahay caawinaad mar labaad fadlan soo buuxi arji cusub dhibka meesha ka imanaya ila fiiriya hadda warqada ay e dowladu soo qoray sidii ay ahayd baan idinku sharaxay haddii aada u baahan tahay maaragtay caawinaad kirada iyo guriga fadlan soo buuxi arji kale oo ah council tax and housing support kuma dhahayso dowladii waa inaad dalbataa nivrsl credit waxay ku leedaha mar labaa soo buuxi housing benefit iyo conci taxkaagii lagaa xiray adiga kaba soo qaad waad buuxisay arjigii afari toban cishu ka maqnaa sideed abaatan cishu ka maqnaa waraaqa lagu soo dira lagu ley cadayntii ma aadankenwwanardayda cadaynto nen marata baabooragnwaraaamushaarka ku qaadat noen bank stmotaginoken iska dabowareegwaraaaa iskasoo daba dhacdhacay bil bay qaadatay ilaa iyo intii ay go-aana ka gaareyeen warqad qalalan baa lagu soo tuuraya oo lagu leeyahay xaafadan aad degan tahay taarikhdaas iyo taariikhdaas ayaa laga hirgeliyay universal credit marka xaq uma lihid inaad dalbatid hosin beneit ee fadlan dalbo nivrs redit arjigaagina sidaas ku xidmay bilihii maragta ka xidnaa lacagtiisi lama bixinin bishii aad ka daba wareegaysay dowladan iyaguna kudhahawwan ilaa intay go-an ka gaan oo ay ku hagan adiga inaa dalbatid wsiadta i marka meesha gaabka soo gelaya muddada yare kooban ama dheer ayaa loo baahanyaha inuu qofku ka fikiro marba hadii lagaa xiray imaratay arjigaagii housing benefit ama council tax ma aha inaad adigu imika waqti iska lumisid hadii aada apiil ka qaadanaysid waa gooni hadii aadan apiil ka qaadanaynin oo aad ka maarantay inaadan dib dambe u dalbanin maratay arjigaagii lagaa xiray de waa inaad jidkii kala marta oo aada dalbatid universl credity u macluumaadkaagii adiga kugu socdo haddيi aad adiguna ma aragتay kadib dhacdid aad mas-uuliyaa eexa adig ku saara aadan si fiican uxajinin oo arjigag la i iamaalintaa la iwkadabaaigg- taatgtintg jaliyaa dadka caawiy si laguu haga adiga hadii aad ubaahanta inlagaa caawiy arjigaasa lagu buuxiya macluumaadkiis dadkaasu caawjaliya cas dy si kug fududa iga maalintaasarjigagu su-aalaha lagu weydiinayana insha allahu tacaala waan soo bandhigi doonaa haduu aba idmo laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in ay dadku taxadiraan inta karaamkooga ah sharciga maaragta qof kasta wuu saameynayaa dowladdii hadii ay adiga warqad kuusoo dirtay ay ku leedahay waa inaad isbadashaa oo aad ka baxdaa lacagtan danyarta ah oo aada u gudubtid lacagta kale ee danyarta ah ee loo yaqaano universal credit waa inaad markaas adigu tallaabooyinkaas a qaadaa laakiin inta ka horeysa inta aan adiga lagugu amrin inaad isbeddel samaysid sideebaad adiga uga hortegi karaysaa isbeddelka waxaad ugaga hortegi karaysaa adigoo ilaaliya maaragtay si ayna xaaladaadu isku beddelin waraaqaha ay dawladdu soo dirayso fadlan la soco waa inaad ka jawaabtaa taariikhdii laguu qabtay dad badan oo ku dadaala way jiraan dad badan oo mas-uuliyaddaas qeexana ku dhacayna way jiraan waa sababta ugu wacan in dadka qaarkood laga xiro arjigoogii maadaama ayna kasoo jawaabin waqtigii loo qabtay jawaabtii iyo caddayntii laga dooneeyay reerkaas sidee baad adiga ugu hortegi karaysaa si ayna xaaladaadu isku bedelin kaba soo qaad waxaad tahay qof shaqaysta shaqadaadiibaa kaa dhamaatay

contractkaagiibaa dhammaaday waxaa lagaa doonayaa bil gudaheed inaad adigu wax isku ke keentid oo aad shaqo kale soo bandhigtid si aad uga badbaaddid inaadan jidkii loo baahnaa iyagu kula doonaya <muchos> inaa martid aadan u marin oo adigu isku badbaadisid shaqaa kaa dhamaatay bil gudaha shaqo kale hadii a keentid waxaad la xiriirsa oo kliya qoladii carltax redt oo leedahay taarihdaas tarhdaas waa iskakybedela haadiaa ka haentara kategay aaan hea tarihaahembnga cusubwaa magai asidaa iy sidaas intaasoo saacadoodna waan ushaqaynaa sanadkiina markii la iyaaay lacagta ioogeli doont waa intaas chanel tax credita iyo maaragtay kooxda walking tax credit-k ee ku magac dheer h m r c marka lasoo gaabiyo marka kalena ah heir majesty revenue and services isbeddelka waxay ku ogolyihiin bil gudaheed inaad kusoo bandhigtid marka kaba soo qaad waxaad ahayd shaqsi keliya caruurna mas-uul ka ahaa codsigaaguna wuxuu ahaa single claim xaaladaadiiba isbeddeshay adiga dadka la karbaashay waa dadkaasoo kale iminka qasab looga dhigayo inay maraan universal credit isbeddel baa dhacay waad guursatay ama caruurta aabbahood baa dib danbe ba iskugu noqoteen oo reerkii wuu ku soo noqday sidaa daraadeed waa xaq darro inaad sii qaadatid adigu single claimka dowladdii markaa usoo bandhigta oo tidraahdad haajigaygiibaa iyimid e ama maaragtay n haajiyadeediibaa i e timid waxaan doonayaa in lagu daro arjigaygan

qofku hadii uu waayo arag yahay aqoon saaid uleeyahay isbedelka iyo maarata talaaboyina laga qaadayo qofkaasi wuu ku hagaya dad loo sheega runta away jirtaa dad lagu yii arjibaanu kuusoo dirankanaan xirmid jint luro marka omk int kusoo jiray jidka lacagtiitaxr waa la joojiya omkiibaa kuusoo dhacay qo habar maaarcigiogenbaa la hadashay oo kuusoo diray si aad ubedelatid adigoo ingl aha imika ka dhigti join

sade weybaa kasoo wareega afar weybaa kasoo wareegay taleon baa u dirtay baa lagu yiiwaanka xumnahay orma khalad baa laggu soo diray isla maalintii aad noo sheegtay ina xaaladaada isbadasho waayahad in lagu yidhad dalbo nrreditxaq uma lihid inaad dalbatid child taxcredit singl claiaagina waa la xiray iminka xaaladaadii baa isbedeshay areyadaada ama degmadaada ama xaafadadana waaa laga hirgeliyay univrsal credit sidaa daraadeed ma siin karayno codsigaagiina lama maaragtay looma gudagelayo sidaas ayuu ku xidhmayaa waxaanu kugula talinaynaa in aad dalbatiid maaragtay universal credit marka dadkas

adii uusan garanaynin uuna kugula talin islamaalintaas inaad dalbatid nrcred waaa dhici karta isaguna amaiyaduna ina form kuusoo dirto taleefonkiina halkaa lagu gabagbagabeeyo formkii marku kuusoo dhaco aad buuxisid adigu muddo kabacdina mart lagugu soo labakacleeyo oo lagu yiado waa mahadsan tahay ina xaaladaadi isbedash adigi noosoo bandhiga raali noqo waxaa saameyn ku yeelatay inaad dalbatid nra credit dib dambena uma qaadan karaysid lacagta laleeyahayat taxcredithaddii aanu lacag kugu yeelanana waxaanu ka qaadan doonaa mustaqbalka dambe marka la hirgeliyoy arjigagan aada dalbad doontid ee ah universal credit marka saameynta uu ku yeelanayo labada dhinac waa sidaas laba qof oo isla deganaa mid ka mida daaqadii ka baxay hal qof oo caruur mas-uul ka ahaa keligiis ahaa ama keligeed ahayd shaksi kale kusoo biiray loo baahnaa in lasoo bandhigo shaqsigaas oo la, la diiwaan geliyo qofkaasina wuxuu ku yeelanayaa saameyn arjigaagii chald tax creditka iyo working tax creditka haddii aad qaadanaysay labadooda iyo haddii aad mid ka mida qaadanaysay maaragtay saameyn buu ku yeelanayaa waxaana lagugula talinayaa inaad dalbatid uh, universal credit marka tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado marka la dalbanayo universal credit maxaa lagaa rabaa adiga marka ugu horeysa waxaa lagaa doonayaa email address ciwaanada lagu dira fariimaha co waxaa lagaa doonayaa inaad sameysatay account adiga kuu gaar ah waxaa <laughs> la doonaya inaad samaysata seritqestioo adiga og tahay oo kamida meeshii aad ku dhalatay iskuulkii kuugu horeeyey gaarigii kuugu horeeyay aada iibsatay holidaygii kugu horeeyay aad wadankaagii ka baxday ama wadan kaleba guurtay aad u tagtay waa firs holiday waxaa kaloo lag weydiinaya macalinkaagii maragta yuu ahaa waa su-aale adiga ku khaas a oo aad garan karaysi waana securityquestion lagu gelay mustaqbalka dambe suaalhaas marka hore hakusii diyaas adiga ciwaan haddii aadan lahayn emailada la ama fariimaha lagu diro waxaan kugula talin lahaa inaad samaysatid mid adiga ku gaar ah haddii aadan si fiican u aqoonin combyuuterka caruurtaada mid kamid ah ama qof guriga kula degan emailkiisa ama emailkeeda ayaad isticmaali karaysaa mar walba iyo mar kasta waa lagama maarmaan inaad haysatid email address bilaa email adigoon email lahayn arjigaagii meel marayo iyo meel uu usocda ma jirto waayo waaba tallaabada koowaadb markaa isdiiwaan gelinaysid waxa loo baahan yahay taas marka ad dhamaysid security questionkii aad dhamaysid bogga kale ee soo baxay waxaweye macluumaadkaagii magacaagii baa la doonayaa magacii baa loo bahan yahay magacii awowe ayaa loo baahan yahay adresskaagiibaa loo baahan yahay taariikhdii aad dhalatay baa loo baahan yahay talefon lagaala soo xiriira baa loo baahan yahay boggaasna markaa ka gudubtid bogal saddexaad ee ku soo bixi doonana caruur miyaad ka tahay mas-uul caruurtiibaa magacyadoodii iyo taariikhdii ay dhasheen lagu wada qoraya caruurtii waxaa laga dhigay laba koox koox ka yar sagaaliyo toban jir iyo koox ka weyn sagaaliyo toban jir kooxda ka yar sagaaliyo toban jir lacagtii child tax creditk ayaad ku qaadanaysa oo lagu bedelay universal credit kooxda ka waaweyn sagaaliyo toban jir waxaa loo baahay in la ogaado inay full tirme education ku jiraan in ay arday yihiin in ay shaqaystaan iyo inay iskood iyaguna u dalban doonaan mustaqbalka dambe lacagtan laleeyahay universal credit markaasa hadana waxaa kusii xigta oo lagu leeyahay hadi ad shaaysid meesha aad ka shaaysid lacagta aad qaadatid inta ay tahay mwiiiag siiybig siiy iyo ombanha yohaaa abati maarata magaceed ayaa loo bahanyaa marka taa kasii gudubti waaalagu weydiinayaa guriga aad degan tahay adiga kiro miyaad ma-uul ka tahay h iy may w hadii aad kir bxin waa idtirahkbi maclumaaalagadoonamaakrdba waxaa laga kala dhiga laba qaybood qaybna waxaa laga dhigay basyc runt kirada guriga qaybna waxaa laga dhigay servie charge oo marka la daryeelayo xaafada maaragta jidadka salaanka daaqadaha roofka waxyaabahaasoo dhan labo qaybood bay ka kala dhigeen hadii aadan adiga ogeyn kirada guriga iyo service charge fadlan talehon udir housein officeraaga oo waxaad leedahay hebel hebel baa ahay ama heblayo hebel oo degan adresskaas security questionka dhiib kabacdi waxaa leedahay ikala cadeeya كردد و امسى سيفيس <applause> تشارج شارك كي نوى نمبر و انا ويجي waayo hadii aadan ku buuxinin tirada saxda ah arjigaagiibaa hoos dib u yara dhacaya ilaa iyo inta la saxayo hadii aad wax sax ah gudbisidna dee landlordkaagii guriga masuulka ka ahaa mar hadii aad weydiisay uu kuu soo bandhigay adiguna aad usheegtay kooxda nivrsal reditn redtna a u dirtay landlodkaagii landlokaagii wuu ansixinay waayowax adiga laguu sheegay adiguna aad no gudbisay iyagii la yiri noo ansixiy inuu sax yahay heblaayo ama hebel maaragtay arimihii ay soo gudbisay laakiin meeshaas <muchos> hadii uu maaragtay khilaaf yar ka dhaco ogow lacagtii aada xaq u lahayd adigu ma helaysid iyadoo buuxda waxaa dhici karaysa inay adiga kugu dhacdo over payment waxaa dhici karaysa inay adiga kugu dhacdo under payment haddii aadan bixinin lacagtii loo baahnaa taariikhdii iyo numberkii loo baahnaa marka aan leeyahay under ayment micneheedu waxa wey oo keliya kiradaadii o ahayd boqol gine haddii aad tidhaahday kiradaydii waa sideea guine iyagu sideeanka guine bay soo shabayaan adigu ma aadan dhihin bool waa under payment adigiibaa markaas wax iskaiska dhimay markii aad buuxinaysay arjiga haddii aad tiri kiradaydii waxay ahayd boqol iyo labaatan laakin kiradaadu ahayd bool ogo waa over ayment because lacagtii lagugu talagalay adiga la doonay inaad soo gudbisid ma aadan soo gudbinin tiro khaldan ayaa soo gudbisay markaad dib danbe usaxdid ama a iyagu kuu soo bandhigaan oo ku yidhaahdaan landlordkiibaa noosoo sheegay kiradaadu ma ahan yaata waa boqol gini oo aad ansixisi halkaasna waxaa ka dhici doona waxaa a leeyahay aymntmarka waa muhiim talaabada koowaada qaadaysa macluumaadkaagiyo sax ah inaad arjigii ku buuxisid haddii aad shaqayn jirtay waxaa lagu weydiinaya labiyo tobankii bilood ee soo dhaaftay lacagtii aad qaadanaysay ma ka yarayd mise way ka badnayd bishii afar bqol iyo sodngini arjiga ayay ku qoran tahay hadii aad mustaqbalka daa buuxinaysi su-aalahaaa iminka kuu sheegayo waad ka arki doontaa arjiga marka aada buuxinaysid mar alaale iyo markaa dhammaystirtid arjigaagii oo aad ansixisid oo addirtid waxaa lagu le leeyahay soo caddee qofka aad tahay adigu government id hadii aad leedahay halkaas baad user namekaagi passwordkaagii gelineysaa haddii aadan government user id aadan lahayn waxaa lagu le leeyahay taleefonka soo wac oo ballan ka samayso si, lo si loo ansixiyo arjigaagii si loo ogaado qofkan soo buuxiya arjigi inuu yahay qofkaas ama shaksigaas maxaa lagaa doonaya inaad isku diyaarisid marka aad ballanta samaysatid

waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad soo bandhigtid cadayntaadi trtcrcataa ahaadi ku aadatay jisiyadii wadanka waraaaa homeoffia kusiiya arcigaagii hadii aadtahay qof kae rowadamada aai ro alea waaa lagadoonaaaborag ama id cad ha caruurt waaa aga doonaa cadayntoodii gurigana waaalagaa rab inaasoo bandhigtid biilasha guriga taxsidaorant sida biyaha oo kale sida, sida gaaska ah oo kale iyo waxaa soo bandhigi karaysa tennesy agreementka intaas oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay in lagaa sawirta adiga oo la ansixiyo arjigii so so aad soo gudbisay macluumaadkii ad kusoo gudbisay adreskii aasheegtay magacagii aad sheegatay iyo wixii aad keentay inay isleeyihiin markaas ayaa la ansixinayaa mar alaali markaa buuxisid taarihda aad buuxisid ogo waxay kugu qaadanaysaa

xaaladaada iyagoo ku tusaalo qaadanaya haddii ay caruur meesha ku jirto iyo hadii aysan ku jirin iyagoo ku tusaale qaadanaya caruurta ama maaragtay arjigaas qofkii iska lahaa hadii uu um... maaragtay caafimaadkiisu liito iyo haddii uusan liidanin iyagoo kusii tusaale qaadanaya kiradii guriga iyo maaragtay

inta aan la xisaabinin arjigaaga si looga jaro bogeni kasta waxaa loo baahan yahay lixdan iyo saddex bi inay dowladdu ku tusaale qaadato tusaale ahaan dadka dhalinyarada ah

twohundredand eighty seven pounds waa lacagta ay leeyihiin lacagtaasi saameyn kuma yeelanayso xisaabta universal credit lacagtaas waxaa loogu tala galay inaad idinku ka dhigataan qutilyoonkiini maaragtay si socodkiini soo socodkiini lacagtii aada cuntada ku cuni lahaydeen biyaha transportationkiini marka waa dadka familka ah oo loogu talo galay lacagtaas aba so qaad saddex boqol oo guine hadii ay bishii kusoo gashay waxaa la leeyahay laba boqol iyo sideetan iyo toddobo guine kuma xisaabtamayno inta soo harta saddex boqol marka aad ka jirtid laba boqol iyo sideetan iyo toddoba waxaa soo haray saddex yo toban guine saddexiyo tobankaa gini baa lagu yihi gini kasta waxaanu rabnaa lixdan iyo saddex bi marka ila fahma xisaabta universal credit أن والد والدك عروت مسؤول كأ مركز تي مرولبا لعكت مشهار أهان blaga goynaa hadii labo qof oo mloa wadaagi caruur aan lahayn ama shasi keliya caruur aan mas-uul ka ahayn lacagta kusoo gasa idil ahaan baa laleeyaa geni kastawaaan ku xisaabtamamarka dadka faadda ku qaba nredtwaadadka caruur badan haysta oo awalna ku qaadan jiray lacagta ca tax redit kaba soo qaad l caruur abad ku qaadanstax rdt markii aad u wareegtay

wolking tax credit lagaa xiray arjigaagii kugu qaadatay muddo lix bilood ama ka badan in aada buuxisid arjigaagii ku saabsanaa universal credit waxaa la yihi sharcigu wuxuu leeyahay haddii aada kasoo wareegtid charld tax credit ood u wareegtid universal credit record kaagiio dhan baa kusoo raacaya haddii ay u dhaxaysay maaragtay muddo lix bilood ah markii aa kan ka baxday kanna aadan gelin lix bilood ka badan haddii ay adiga kugu gaartay inaad ku dalbatid universal creditkii waxaad dhici karaysa adigoo qaadanayay iminka uh, lacagta child tax credit iyo walking tax credita waddankan ku noolaa go-aan ku gaaray inaad caruurtii wadankan ka saartid oo chirld tax credita iska goysid wadan kale aada tagtiin xaaladii ay isbadeshay sideed bilood kabacdi ama sagaal bilood kabacdi oo aad dib dambe go-aan ugu gaartay in aada soo noqotaan saameynta oo kugu yeelanaya adiga waxaweye lix bilood kabadan bay kugu qaadatay inaad soo buuxisid argigan universal credit sidaa daraadeed sharciga cusub ee labada qof ah ayaa adiga ku saameynaya mar walba iyo markasta arinta kale aan doonay inaan

abasoo qaad wiil kahor ka horeeyey ama gabar kale ayaa ka horeysay arjigaagiibaad ku dartay mataanihii kuu dhashay waxaa lagu leeyahay labo caruur oo keliya ayaan ku siinana inkastoo labadaa mataano ay isku taariih wada dhasheen laakiin sharcigu wuxuu leeyahay mataanuhu haddii ay soo horeyn lahaayeen waxaa laga dhigayaa hal qof oo labadaa caruur magacoogii wuu kuu hirgelayaa qofka saddexaadee soo galay taarikh ka duwan ayuu leeyahay saddex qof waad ku qaadan karaysaa markaas marka mataanaha saameynta uu ku yeelanayo reerkana waa taas haddii aad imika labo caruur aada mas-uul ka ahayd oo aad mataano dheshid labada mataano ogow waxba uma socdaan labada caruur oo keliya ayaa loo hirgelinayaa marka

hadaa hadi o harciga ayaa sidaas ah marka idinkana waaa ilanaaa taaina ina marataaad ka jahilbaxdeen waxaa dhici karaysa arjigaaga nivrsal credit-a ah in aad buuxisay afar we ka hor han we ka hor waxaa la gaaray waktigii adiga lagusoo tuurayay ama lagugu soo shubay lacagtii aad xaqu lahayd oo ku saabsanayd nvr redt ayment in bankigaaga lagu soo shubo lacagtii baa lasoo shubay laakiin waxaa laga reebay lacagtii kirada guriga sababtuna waa maxay oo looga reebay landlordkaagii hay-addii gurigaaga mas-uulka ka ahayd dowladdii mas-uulka ka ahayd shaqsigii mas-uulka ka ahaa guriga iska lahaa ayaan kasoo jawaabin macluumaadkii loo diray si loo ansixiyo kiradii canshuur kiradii guriga haddii aan laga <laughs> soo jawaabin mas-uuliyadda adigay ku saarantaha inaad la xiriirtid shaqsigii mas-uulka ka ahaa gurigaaga oo aad ku tiraahdeed waxaan dalbadaya universal credit waa la ydinla soo xiriirayaa fadlan ha ka raagina jawaabta marka laydinla soo xihiiro adiguna waad ogaan karaysaayo janalkaaga ayaa ku jira oraa tallaabooyinkii ay qaadeen kooxda universal credit iyagoo kuusoo dhigaya oo kuu sheegaya weliba kuusoo bandhigaya isagoo qoraal ah arjigaagii waxaanu u gudbina laannoorkaaga si uu usoo ansixiyo kiradii guriga oo ah verification puros marka iyaguna ilaa loosoo ansixiyo lacagtii ma shubi karayaan hadii ay ku qaadatay bil hadii ay ku qaadatay laba bilood labadaa bilood la soc ama bishaas kiradii ma soo shubayn laakiin lacagtii kale aad adigu xaqu lahayd waa laguu soo shubay mar alaale iyo markii ay soo bandhigaan haday ku qaadatay laba bilood iyo bar bisha saddexaad baa lagugu soo darayaa labadii bilood ee aada gaftay maadaama lalasoo raagay waqtigii munaasabka ahaana laga dib dhacay looga dib dhaca in lasoo gudbiya informationkaas marka arintaasina waa arin, wa arin dad badan ay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay dadaalka waxaa loo baahan yahay qofka arjiga iskale inuu afaarahiisii ama afaaraheedii ay og tahay ama uu og yahay meesha ama xaaladu meesha ay marayso mar kasta iyo mar walba marba haddii aad tahay qof qaadanaya ama dalbaday universal credit waraaq laysku soo tuuri jirayo boostada laguu soo dhigayo albaabkaaga hoostiisa lagaaga soo tuurayay

soo ma isticmaalaan in instagram soo ma isticmaalaan facebook waxaasoo dhan waa account aad adigu leedahay universal creditna sidaasoo kale ayuu u hirgeliyay macluumaad dowladda u gaar ah ciwaan dawladdu ay leedahay oo aada adigu ka samaysatay account halkaas baa wax kasta lagaala soconaya adiguna aad kala soconaysaa haddii aad su-aal qabtid qoraal baad qoreysa jawaabtii waa qoraal sidee ku helaysaa qoraal waa inaad gashaa accountkaagi haddii aadan geli karin aadan garanaynin ama aadan aqoon u lahayn ama ay dhib kugu tahay in aada gashid maratay isticmaalka combuterka fadlan arintaada maragtay hadayalsanine sida degdega ah ugu tag qof adiga ka aqoonyahan ah yaqaano isticmaalka combyuterka waliba kuu faahfaahin karaya wax kasta oo halkaa lagu soo qoro waxa lagaa doonayna kuu sheegi karaya balamihii lagaa doonayana aad ku tagtid meeshii

lixyolabaatanku dar li labaatan waa conton yo labo marka waa lix bilood ganaaxu waa lix bilood marka ballamaha univrsal credit yaan la gafin dhib kastaba ha kuga ahaato marxalad kasta aad ku jirtid daad kasta ha kugu soo carara adiga maxaa lagaa doonayaa in lagaa warhelo ballantaadii hadii ay maanta ahayd fadlan ha gafin yaan la dhaafin waktigii lagu yihi kaalay ka hor qoraal qor

qofkaasi damcan waa la ganaaxaya muxuu usoo hadli waayey maalintii ku xigtay muxuu usoo hadli waayey isla maalintii u balanta lahaa haddii uu ogaa balantan loo soo dhigay inuu balan kale lahaa muxuu horay qofkaasi uga hadli waayy udhihi waayay balanta anigu ma haleeli karayo balankal ayaan leeyahay oo dhakhtarkaa la balansanahay ama iskuulkaan la balansanahay ama hosinkaa la balansanahay ama caruurteydiibaa balan leh oo labo meelood anigu ma wada tegi karayo biniaadan baa layahay وaxa لgو yihي haلgaa ور heلو بaلنta لgو dhgay waa مهيم heشiiسكna waa iنaad ونلين adgشhid aad fiidisid ma waxba lagaa doonaya ma qoraal baa lagu soo qoray adiga ma waxaa laguu soo dhiga warad loo baahanyah inaad soo buuxisi soo saxiixdi ood geysi job centerka qaabkee loo geynaya job centerka miyaad iska tegi kartaa job centerka adigoo ballan lahayn waxyaabahii oo dhan awal hore aanu ku dhaqmi jirnay ayaa lakala shaandheeyay iminka waxaa laga dhigay wax walba baln balan la-aana qofku arkaysa ama qof adigi maaragt ku jaxanjaxay haba yaraatee ma jirto marka balantu waa muhiim in la ilaaliyo balantu waa muhiim waxay muhiim u tahay arjigaagii buu saameyn ku yeelanayaa haddii aadan adigu ma aragtay kiradii aadan bixinin iyaguna aysan <imitation> bixinin <imitation> ogo dhibaato <imitation> kalaa meesha ku jirta dadkii guriga maamulayay waa waraao kuusoo diray kuleya bishan lacagteedii lama bixinin haddii aadan bixinin degniin baan kuusoo dirayna iyagiina waa kuusoo hanjabayaan waraaqo qoraal ah baa lagu soo diraya lacagtii lagugu yeeshay baa lagu soo bandhigayaa waxayna ku leeyihiin mustaqbalka dam hadii aanu ka warweyno ugu yaraan toban cish hadii aadan lasoo halin shan iyo toban cisho kob iy labaatan cisho sideed y labaatan cisho gudaed hadii aadan arinta ku xalinin inaanu tallaabo qaadayn oonu digniintii guriga aanu kaaga saari lahayn baanu ku siinaynaa marka waxyaaba badan albaabo badan oo aan loo bahnayn in la furfuro

ملاقا ورهلي واي شان يتوان كي ملاقا راي لقا مو ورهلي لحي يتوان كي بيش ملاقا راي مو ورهلي تدبي يتوان كي بيش سدادي يتوان كي بيش سقالي يتوان كي بيش لواتن كي مركل لقا راي أوجو شان لواتن كي بيش لعكتي لجوس ودير لها أذيع مهلا يصير بيكوس تاريخ دي لجو قبتي كم أذن سوي جوابين بيكوس يجي كوما صدير كريان إلا أكوت سالقاتن لعكتي أتكش قيسي إسكا وحوقبس يرى على النقطة mrka waxyaabo badan ayaa jira loo baahan yahay inay dadku fahansan yihiin adigoo shaqaysta oo iskaa waxu qabsa ah maxaa lala kulmayaa saddexdii biloodba mar waa su-aal qiim leh oo soo noqnoqota because caawinaad baa meesha ku jirta waa shaqaysataa caruurtiibaa lagu kabaya waa shaqaysataa kiradii gurigaa lagaa bixinaya ma fahateen sidaa daraadeed saddexdii biloodba mar ayaa lagula kulmayaa marka dadka kambaniga ushaqeeya

waxaa loo gudbinayaa qolada h <laughs> m r c lacagtii aad qaadatay mushahar ahaan bishan uma bahnid adigu inaad soo bandhigtid kooxdii h m r c ba usoo sheegaysa universal credit lacagtii <laughs> kusoo dhacday bishan automatically lacagtii bankigaa kusoo dhacday waxaa lagu soo qoray janal kaagii ahaa universal credit adigiiba isweydiiyey siday ku ogaadeen shan boqol oo gin inaan helay la soco inay la socdaan lacagta bankigaaga lagu soo shibo because saxiixa aada saxiixday heshiiska aad buu arjiga aada buuxisay heshiiska aada adigu ma aragtay ansixisay ayaa ah in aanu la xiriiri karayno hemasy si aannu u ogaano national insurancena markaaga lacagta lagu soo shibo bankiga

lacagta <laughs> kusoo gashan baa la xisaabinaya oo lakala jarjaraya wixi aad xaqu lahaydna lagu siinaya waxi adan xaqu lahayna lagaa goynaya lagu soo bandhigaya talaabooyinka loo baahan yahayna waa personal allowance housing children saddexdaa talaabo ayaa loo kala qaybiya universal redit qofka hadii uu jiran yahay ama uu yahay daryeelana waxaa ku jirta lacagtii qofka jirada ah ama qofki uu qofkaasi daryeelay oo ah lacagti loogu talagalay maadaama uuqofka qofkala daryeelayo lacag dheeraad gnea in lagugu soo daro hadii aad tahay qof jirana adex qoiyogngne oo dheeraada lacagta mnr redit ayaa lagugu daraya

ilaa iyo kulankeena dambe anigoo ah samater farax dalol iyo shaqaalaha iyo agaasimaha iyo farsamo yaqaanada somalي cable tv waxaanu idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan